السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي الولي وحي نوص عنايا تحانها غاركا دوليه كوبا اي قبتين ايدا مدي حيوك دلقة الصوماليات مركي السعودي دقالكي كون سقال بقول ايو تدبي تدباتن كيلا لقلي ودنك ايتوبيا دوليها سي او رشي دلقة كوبا وحو مركض دنبي حبسي كون مضون دونا قبل كشبي لها خوصي اي الصوماليا اسيقو اكو دواد كوب ايو طبان سندود كغسو اللاستي حبسي جيلان تبور qisad waxa ino maraysay ninkii Orlando Cordasso oo ka tirsan ciidanka Ethiopia oo dagaalkii ku jiray 1977-kii dagaalkaasi oo si googoos ah ugu qabsanayay hadba meel bal hada qaybta lixaad hayno ugu gudubna taxanahan inagoo qaybtii shanaad kasoo gudubnay kusoo dhawaada saaxiibeyaal qaybta lixaad ee taxanahan waxaanu ku bilaabayaa Orlando qoraalkiisa sidan halkii ayaanu habeenna kala deganeen goor aanu iska sheekaysanayno oo aanan wax dhib ah kaba fakarin waxa si dhib yar meel nagaga beegan dhinaca bidixda aanu uga milicsanay ciidan kooban oo aan tir badnayn waa kuwa aan isidhi waa tobaneeyay askari sida aan u maleeyay wax warwar ahi nagama gelin waxaanan u qaadanay in ay yihiin ciidamada Ethiopia ma jirto sabab looga naxaa waayo askar tira ahaan yar ayay ahaayeen oo aan u haysano waliba in ay yihiin ciidankeena wax cadow ah meesha maanaan soo dhigan ciidanama moodayso in ay yihiin ciidan cadow waxay noqon lahayd wax aan macquul ahayn waxaan si fiican u naqaanay askarta dalka Ethiopia ee aan gurmadka ugu nimid ee aan la hawlgelino waxaan si wanaagsan u baranay qaybkooda muqaalkooda iyo labiskooda marar aad u yar ayaad arkaysi askari aan u labisneyn si wanaagsan wax loo arbiyay in ay si haboon u labistaan una muujiyaan haybadooda askarinimo balse mar walba waxa la arki karaa askari aan u labiskiisu wanaagsanayn maadaama ay u badnaayeen askar dhalinyaro ah oo ay iska ilaawi karayaan mas-uuliyadda labiska waxa ay marar aad u yar qaarkood ku labisanayeen dhar shacab waana gaar ahaan marka ay xiriyaha iska joogaan ee aanu jirin hawlgal ciidan ciidankii sida ka iska ah aanu xagga bari uga milicsanay waxa ay si degdeg ah u bilaabeen inay rasaas oo danaga qaadaan ilaa waaba ciidankii Soomaaliya waxay ahaayeen tira aan ka badnayn tobaneeyay askari si aad u degdegsan ayay u kala baaheen oo midba meel si gurguurad ah dhulka ugu dagaalamay isaga oo rasaas holac ah oo danaga soo qaaday waxa nagu dhacay jahawareer culus ma jiro id haleelaysay qurigiisa askari walba meeshii ugu dhowaa ee uu ku haystay qurigiisa ayuu miciinsaday inuu abaaro qaar baa tiindooyinkii dib ugu gurguurtay oo dirqi gudaha ugu galay waxa ay ku yaaceen dhufaysyadii rasaastii ay ciidankan gaadmada ahi nagu ridayeen waxa ay markiiba ku dhacday askar dhowr ah oo goobta dhirku meydhayay iyo kuwo kale oo meelahan taagtaagnaa ama ku sheekaysanayay isku dhexyaac badan iyo jahawareer kadib waxa aanu galnay xaalad isdifaac ah ciidankii gaadmada ahaana si kadis ah ayay dib ugu yaaceen oo u noqdeen awood aanu kaga daba tagno maanaan haysan intii aanu isweydiinaynay sida aanu uga jawaabayno weerarkan sida aanu dhaawaca ula yeeci lahayn iyo sida aanu u geli lahayn dhufaysyada ee aanu isku baxnaani lahayn si aanu rasaasta nagu socota ugaga gabanno ayaaba ciidankii koobnaa ee na soo weeraray dib u baxeen ma aqaano in ay ka haysteen gaadiid fudud oo ay wateen oo goob ay soo dhigteen waxaan se filayaa in aanay wadin wax gaadiid ah oo ay ahaayeen ciidan loo soo diray hannaan arbushaad ah waana nooc ka mid ah kaartooyinka dagaalka in aad weerar gaadmo ah ku qaado cidda kaasoo horjeeda idinka oo tiro yar waxaad weerar kartaa idinka oo tiro yar ciidan badan oo saldhig weyn iska fadhiya oo aan iska filayn waqtigaasi wax weerar ah waana nooc ka mid ah noocyada dagaalka ciidamadii weerarka nagu soo qaaday waxa ay ku laabteen meelihii ay ka soo duuleen waxa amarna lagu siiyey in aanan ka daba tegin oo aanu meydad ka aasano waxa goobta nagaga dhintay lix askari oo dhammaantood Ethiopian ah waxaana nagaga dhaawacmay sagaal askari oo mid ka mid ah yahay Kuban dhammaantood waxay ahaayeen inta dhimatay askari Ethiopian ah lixda askari ee la dilay shan ka mid ahi waxay ahaayeen askar goob dhinaca weerarku nagaga yimid ku meydhanayay dhar horjoogahaygii ciidanku waxaan nagu amray in aanu difaac adag galno oo aanan halkan sinaba uga guurin xaalad difaac oo feejignaantii ugu sarreysay ah ayaanu halkaas ku galnay annaga oo qoryihii iyo dhammaan hubkii diyaarsanay waxa ay ahaayeen qoryuhu kuwa noocbaysan oo ammaankoodu furan yahay si aanu daqiiqad kasta uga jawaabi karno haddiiba weerar kale nagu soo maqan yahay askari ka mid ahaa Kubankayaga ayaan weydiiyey sida ay ugu suurta gashay in ay wax aan ka badnayn 10 askari weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ugu soo qaadi karaan saldhig dhan oo ciidamo badani joogaan sidoo kalena ay hub badan haystaan waxa uu ii sheegay in ay ka mid tahay kaartooyinka dagaalka ciidamada dhulka gaar ahaan kuwa kamandowsta ah ee loo carbiyo weerarada gaadmada ah ee aan waqtiga badan sii ahayn waa nooc ka mid ah dagaalka nafsaaniga ah ee moralka ciidanka kaasoo horjeeda lagu khalkhalgeliyo si isku dheelitirnaanta iyo kalsoonidu u waxyeeloodo oo ciidanku khalkhal u galo hal astaan oo digniin khatar ah
ما نانهلين مركي وير كرين قبسني كما نشاكين وحنا قصوا مقن ونغو السببي كرين نتيجة دمشادة هدي اوغان لها سيركال كنو قابلسان ساهن كأي في جيجنانتو حالدن ونو دي لها سيدا درتيد حالدن دمات كيدو سيدن وكدوانان كري لها ودفاع ايانو قري لهين وحنا وانو اسكدعين لهين هدي آنو ديجنين هيلي لهين وحان هبني ان آنو إلا إلكاها إسولتيق لهين إذا ماذا الصومالي ذا؟ جيسيني من أنو موجين لهين هدي أنو إن أون هيري لهين ديجنين أسكرتن كوبان إيه الصومالي ذا أحا إيه ويرك قاد ماذا أحنو سوقاذي وحا إيه هايين إيهذن سفي عنو طببرن قفكستا أو أسكري أحي وقران كرا إن أي إيهذن كاسي أحيان كوالا يابلي ولي مسكح ذا يذا كما أي بحين سيدا أي أدعذي إن أي نولي مادان بادير نو عن أوكالي أح إيه سيدي أي هنان تبابران ديب أغو لابتين إيه أغو قرصومين كين توين إيه جيده هبادان ديحديده وحان آنيغو أركي أغو يران أفر أسكري أو أسكرتن كميد أح أوردين عسوك سوحيغي مركي أي رساستان أغو بلابين وحا إيه هايين كو أغو موقال إيك سيدا إيدنك إيتو بيانك وحا إيه نوسو لبستين جريسك إيدنك إيتو بيو أوكالي وحان أرنتا أوقاتي قرشاش شرقول أو أي مدهبين أح كسو شقينيين هدا مركا آن ديب أفكيرو إيه آن حسوستو مالين تاسي iya daqiiqada haasi wixii na qabsaday ee ay weerarka nagu soo qaadeen ciidanka yar ee gaadmada ahaa waxaan garowsadaa fursada weyn ee aan luminay si aan isu difaacno waa wax laga xumaado in aan ahaano kuwa baraadli u jiifjiifa iyaga oo aan shaki ku jirin sidee ayaan kalsooni inta leeg isu siinay iyadoo oo aan ogeyn xaaladihii aan ku sugnayn maalmihii ugu dambeeyay ee dagaalku goobahan nagu qabsanay kulba aniga iyo kaptan Corona waxaanu marar kale ka sheekaysanay sidii uu weerarkaasi gaadmada ahaa noo qabsaday maalintaasi waxa uu xasuusiyay sida ay ragu u dagaalamayeen sida ay qoryaha laabta ugu siteen iyo sida ay u qalaamay rogonayeen dhulka iyo geedaha hoostooda waxa ay xidnaayeen koofiyada aan u maleeyay kuwa rasaasta lagaga gaashaanto kaptan Corona waxa uu maalintaasi igu yiri hadaladan Orlando xaqiiqa ahaan sidan ay u dagaalamayeen waa qayb kamid ah tababarka lagu qaato noocyada dagaal ee gaadmada ah aniga laftigeygu waxaan ku jiray askar tababar ugu soo qaatay weerarada sidan oo kale ah markii aan joogay Leningrad oo Russia ah ma ogtahay in ay askarta Soomaalidu qabaan tababarka ugu sarreeya ee dagaalada noocan oo kale ah oo ay waliba Russia iyo dalal kale ku soo tababarteen qaarkood sidoo kalena gudaha dalkooda ay ugu tababareen saraakiil Russian ah iyo kuwa midowgii Soviet ka socday gudahan sida ayuu igu yiri anagu waan dhuuxay hadalkiisa oo waan u fiirsanay si aan khibrad uga helo waxa uu ahaa sarkeel iga weyn oo iga khibrad badan aan ku sii socdo xusuus qorke waxa la soo gaaray maalintii aan meeshan isaga guuri lahayn kadib dhowr maalmood oo aanu halkii sii deganeyn inkasta oo aanu difaac adag ku jirnay haddana ciidana weerar nagu ma ay soo qaadin taasina waxay u muuqataa in nalagaga guuleystay xaaladda nafsaaniga ah ee aanu ku jirnay waxaan u dhaqmi jirnay sidii aan yeeli jirnay oo kale markii aan hawlgalada la wadnay xulafadayada qaarada Afrika waxaan kor u qaadi jirnay gacanta sidii salaan oo kale waxaana taasi ay ka dhignayd astaanta guusha marka aad sidaa gacanta u taagto waxaad raacinaysaa farta sidii adiga oo wax tilmaamaya oo kale waana astaan aan ku xasuusto markii ay ciidankayaga kuuba qaarkood joogeen Angola jawaabtu had iyo jeer waxay ahayd tilmaan midnimo muujinaysa annaga oo safar kooban ku jirna wixii maalmahaas ka dambeeyay oo u jihaysanay goob dhinaca waqooyi bari kaga beegan halkii aanu joognay waxa amarna lagu siinay sidii aanu u yareyn lahayn xawaaraha gaadhiga ilaa 20 kilometir ugu badnaan ayaan saacadiiba ku soconaynay oo kali ah waxaan waday gaadhigii uuraalka ahaa ee aan darawalka uga ahaa ciidanka waxaan u soo dhawaanay goob magaciiga la iigu sheegay Docile waa goob nalogu sheegay in ay tahay goobtii shirka aadanaha marka la eego dhibka ay leedahay waana goob dagaal qadhaari hore uga dhacayeen intii uu dagaalka Soomaaliya iyo xulafadayada Itoobiya uu ka soconayay halkan hore ayay ciidanka Soomaalidu u qabsadeen balse ima kama joogan sidana loo sheegay si kadis ah waxa noogu dhacay wax lama filaan ah tani waa wax aanan filayn marnaba markii ah waxa nagu habsaday weerar rasaas ah oo sida dhibic roobka noo qabsaday gaadiidka oo dhami kolonyo ay isugu daba socdeen waa goob wado ah oo hareeraha ay ka xigeen geedo waaweyn geedka kuugu dhow waxa xagga shisha ka xiga ma arkiisid naxdintii koowaad ayaa qof walba ama askari walba neefta dib ugu celisay weerarku waxa uu ahaa mid wadar ah waana mid jidka dhinaciisa nagaga imanaya oo rasaas baad moodaa in lagu buufinayo sida biyaha oo kale idina ma rumaysnayn waxa dhacaya khalad baa dhacay xabaduhu waxay ahaayeen kuwo meel walba nagaga dhacay gaadhiga jambigiisa taayirada meel walba xataa qaarkood gaadiidka waxaa lagaga abaariyay rasaasta ka warka hore ee mashiinka ma haysatid fursad aad ku degto fursad aad ku sii wada gaadhiga fursad aad ku hubsato waxan dhacaya sida ay u dhacayaan iyo goobta lagaaga soo ridayo rasaasta ilaa imika waxba ma fahmin rasaastii ugu horeysay ee naqabsatay waxa ay haleeshay saddex askari oo gaadhiga saarnaa
وصدح عسكري أو كمد أها عسكرت جاريجا أورالك أحصارن وتريدو كبدن تاعي كنتن عسكري وأنا جاريجا أنودي إنك استأشرك أنو كصارن هاي صدح عسكري أو كريا بديس عسكرت وحي ساريهن حاجة سريعة جارين حمولك إيه وح أنا مغليا طاها يجوح عسكرت أو إسكودر سمي كواسي أو إسكودر إياه بوق يسوحن قاربا مركب جاريجا وح كير دقيقة كقدعتي أو دولك هوبتي ما أقانو إن أي قار إسكوديين إن أي شيء كدين عيسى وجبحان أو كين تجلان ما أقانو إن أي قار تايرد جاريجا هوستي سجلان أنا جولي وح نكون حسن هاي شو كانت جاريجا أو أنا هيستو قياستي صدق إلا تضرب متر أي نوجرتا إن عاد شيءك وجبحي كرتو لن عكينتا بل سمو اوغيد ان اد افك اوغا قليسو عيدان كان ويراك قاد مدا احنا وحايا دبك مركلي اح ميدمن إلا دقيق دي كواد اي او نقب صدي دبكو وحان او نقوني برتل ماميد بلو اح دبعا عيدان كقاديد كساراني وحايا هايان برتل ماميد وانا وحنا سيب در راه او نقود عاي تليا دربان ايا انيغا وح عصب ايا نقود عاي وحي نقب بيك صدين اسكو مر ايا اسكو ميال قرا او چرك اح وانا مدح دربان oo aniga ila saarna shidka hore ee gaadiga sidaasi ayaan u eegay misir dhig ayaa wajigiisa ila madaxa oo dhan qariyay waxaan mooday in si xun uu u dhaawacmay aniguna aan dhaawacmay ilaa ninkani dhaawac ma qabay wax lagu firdhiyay dhig farabadan jirkayga ayaan aniguna eegay aniga oo naxdin badan qaba waxaan ogaaday in aanay taydi ahayn waxaan arkay in aanay rasaasi ugu dhicin ee aniga laftayda uu isoo gaaray dhig badan oo ka yimid askariga saddexaad ee shidka nala saaran oo ah gaashaan la dhexe tamrat isna waa hurjooge unug oo ciidamada ah waa sirkeel Itoobiyaan ah oo xirfad weyn leh waxa ay rasaas culus ka qabsatay madaxa wajiga ilaa laabta biigi sida uga soo booday ayaa naqriyay aniga iyo durbaan sababtu waxa ay ahayd uu nagu soo duldhacay labadayadaba intu xageeyaga u soo qararay biigi ayaa sidaas nagu marmaray gaariga igu xiga waxa saaran kaptan corona oo aad wada garanaysaan isna way ku dhacday rasaastii taliya durbaan ayaa yidhi aan degno war gaariga aan ka degno wuu igu qeylinaya anna waxaan ku iri maya maya ma degayno waxa ina haysta yool shiishka ayaa inagu soo maqan waxa uu igu yiri aan wuxuu sameyno aan istifaacno oo aan galno kaynta gaariga dhexdiisa waxa inoogu imanaya rasaasta waxaan u ogaanay in jidka dhinaciisa midig ay rasaastu nagaga imanayso oo inaga socoto oo aan u dhinaciisa bidix u baxsan karno waan soo daadagay oo waxaan ku soo orday gaarigii igu xigay ee u saarnaa saaxiibkay kaptan corona kadib waxaan u eegay si degdeg ah kaptan corona wajigiisa ayaa burburay dhaawac culus ayuu qabaa ma aqaano waxan rasaastu ay madaxa uun uga haleelaysay ciidanka waxa nagu bilaabmay madaafiic waaweyn imka ay xajidu ka sii dartay markii hore waxa bay ahayd rasaaska soo dhacaysay qoryaha fudud ee boobayaasha loo yaqaano balse imka waxa nagu bilaabmay rasaas ka soo dhacaysa madaafiicda waaweyn madaafiicdu waxa ay daaqday madaxayaga sida ay xooluhu u daaqaan agaarka waxa ay sababtay dhimasho baabuurti ayaa qaarkood gubanayaan markii ay rasaas madfac weyn ka soo dhacaysa ay ku soo dhacday saaxiibayaal qaybteena lixaad ee taxanahani maanta halkaas haynu joogto bal hadda qaybta toddobaad haynu eegno weerarkan sida ay uga samata baxaan Orlando Cordasso iyo ciidankii kale ee Kuubaanka iyo Itoobiyaanka isugu jiray intaas mowduuceenina maanta aynu joogo tan iyo inta aynu u gudbino mowduuceena toddobaad hadii Alla idmo waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.